hay'adda caalamiga ee Care International oo kaashanaysa dawladda hoose degmada Ceyrigaab iyo wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag ayaa saaka ololaha nadaafadeed oo soconaya laba maalmood ka bilowday magaalada Ceyrigaab waxana sidoo kale ololahaasi nadaafadeed barbar socda wacyigelin ku saabsan sidii bulshadu uga qayb qaadan lahaayeen ururinta hagaajinta iyo gubida goobaha qashinka iyo waliba biyo fariisinadu ka sameysmeen waxana ololahaasi nadaafadeed ugu horeynba faahfaahin ka bixiyay Cabdiqaadir Dayib Nuux oo ah sarkaal ka tirsan hay'adda Care maanta halkan hay'adda Care iyo maamulka degmada Ceyrigaab iyo wasaaradda caafimaadku waxay halkan u jeedaan oo diyaar u yihiin inay qabtaan olole nadaafadeed kaasi oo lagaga shaqeyn doono magaalada iyo nawaaxigeeda waxa loogu talagalay ololaha nadaafadeed in lagu wacyigeliyo dadka meelaha u baahan nadiifinta iyo hagaajintana in iyaga laftirkooda hawl caafimaad laga qabto marka Care iyo waxa iska kaashan doonaan mas'uuliyiintaasi in la qabto ololaha nadaafadeed oo socon doona laba cisho oo ka bilaabmaya maanta iyo berrito la ahaan doona dadka waxaa loo gudbin doonaa fariin caafimaad wax kale la samayn doonaa saan nin sheegay olole lagu qabanayo wixii nadaafad u baahan meelaha biyo fariisteen meelaha qashinku yaallo waxyaabaha inkaas madaxa fayadhowrka nadaafadda wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag Dr. Maxamuud Barre Diiri oo halkaasii ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololahaasi runtii maadaama xilli roobaadkii lagu jiro waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijkan wacyigelinta iyo isugu jira waxqabadka ee iska kaashanayaan Care International dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka ee laga fulinayo degmada Ceyrigaab ruuxaantii waxa weeye ka hortaga ayaa ka wanaagsan baalayay daaweynta waxa weeye wax badan ayay taraysaa waxaana ku lamaan halkaas in la qaban doono la ururin doono meelihii u baahan qashinka laga ururiyo isla markaana loo gudbin doono bulshada fariin caafimaad oo xambaarsan in laga hortago xanuunada in la ilaaliyo nadaafadda guud iyo tagaar ahaaneed ee bulshada ku dhaqan degmada Ceyrigaab anigoo shaarskan ka faa'iideysanaya dhammaan gobolka Sanaag iyo degmooyinka tuulooyinka waxaa la farayaa oo lagu baraarujinayaa in kor loo qaado nadaafadda guud iyo tagaar ahaaneed maadaama xilli roobaad lagu jiro lana ilaaliyo nadaafadda biyaha nadaafadda deegaanka lana iska ururiyo qashinka gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaa dowladda hoose ee degmada Ceyrigaab oo Saciid Cumar Caabi oo sheegay in dowlad hoose ahaan ay si weyn uga qayb qaadanayaan ololahaasi wakiilka Care waxaanu maanta halkan ka daafuraynaa arrinta wacyigelinta ee dadka lagu wacyigelinayo oo laga wacyigelinayo nadaafadda iyo caafimaadka oo ay iska kaashadeen dowladda hoose iyo hay'adda Care iyo wasaaradda caafimaadku iyaduna gacan naga siisay waxaanu jecel lahay dadku wacyigelinta loo jeedinayo inay sideeda u qaataan inay naftooda iyo ubadkooda iyo meesha ay degan yihiin dhammaantoodba nadaafadooda kor u qaadaan oo ilaaliyaan waayo waxaa la yiri cudurku wuxuu ku jiraa inta uu ku jiro qashinku maadaama ay sidaa tahay qof walba waxaa waajib ah inuu ilaaliyo nadaafadda deegaankiisa uu ku nool yahay inuu ilaaliyo dowladda hoosena kulli waxay u taagan tahay inay ka qayb qaadato markasta kor u qaadida arrimaha nadaafadda Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceyrigaab